taas ama xaaladaas wax laga qabto cida ay quseysa ayaan warqad u qornaa ama u gudbinaa ama anaga la fadhiisana haddow warbixinta sanadlaha ah waxaan ku soo ururnaa wixii aan la kulanayo dhan oo dhacdooyin ah markaas aan waxaan u gudbinaa golaha wakiilada dawladda Puntland golaha wakiilada markaan u gudbino warbixinta ay ku qancaan hay'ad kasta oo ay quseyso warbixintaas ama aan cabasho hay'adaas la xiriirta warbixintaas ku xusan tahay ama gabowd fal ay hay'adaas sameysay xabaar warbixinta ay ku xusan tahay hay'adaas ayaa waxa la rabaa golaha wakiilada inay ku daba galaan warbixintii la soo saaray iyo haday wax ka bedeleen wax ka qabteen iyo haday wali xaaladu ku sii sugan yihiin dhinaca kale waxaad moodaa inay shaqadeeyay tahay inaan madaxweynaha ama mataqaana madaxa ugu sareeya xukuumadda ee madaxweynaha iyo golaha mataqaana baarlamaanka wa golaha wakiilada oo nala mid ah dhinaca ma aragtay korjoogteynta sideedaba korjoogteynta hay'adaha dawladda waxa iska leh sharciga iyo dastuurku wuxuu siinayaa kow waa golaha wakiilada labo xafiiska difaaca ku qaadana marka inta ka soo harto madaxweynaha ayaa wuxuu iska leeyahay korjoogteynta golaha xukuumadda annaga markaan warbixin soo sameyno cidda ay quseyso mas'uul markaan u gudbino ay wax ka qaban weydo cidda ka sarreyso oo markaas aan oran karno warbixintaas waxbay ka qaban ka dhacayaan u gudbinayna oo aan mataqaan la dulqaamareyna shan sano oo shaqo adaga waxaa ku lammaansanaa caqabada aan joogsi lahayn oo ka imaanaya hay-adaha dowladda gaar ahaana xarunta dalka looga arrimiyo ee madaxtooyada caqabadahaasi waxaa ka sinaa hoggaanka hadda ka jira Puntland iyo hoggaankii ka horreeyey oo sannadkii hore doorasho looga adkaaday caqabadaha ayaa gaaray in muddo sannad ka badan shaqaalaha xafiiska aan mushahar la siin iyada oo lagu cadaadinayo inaysan soo bandhigin xogaha ku saabsan tacadiyada xukuumaddu ku kacdo maxamed yuusuf ayaa mar kale arrintaasi sharaxaya caqabadaha ugu waaweyn oo soo wajahay waxaa ka mid ahaa shacab ayaa waxay ku mudaaharaadahayeen magaalada boosaaso xilligii waxa weeye la sameynayay DB Wall sidoo kale xilligii lacagta la daabici jiray dawladdii hore ee Cabdiweli Gaas shacabkaasi xaq bay u leeyihiin dastuurka ayaa siinaya maadaama uu dastuurka dawladda Puntland uu xaq u siinahay inay mudaaharaadaan oo ay mataqaana cabashadooda ama dareenkooda ay ku soo gudbin karaan qaab mataqaana mudaaharaad iyo ma aragtay cabasho soo gudbin ah ya ayaa waxaa dhici karta sida uu qabo qodobka 24 ee dastuurka dawladda Puntland waxaa dhacday in hay'adaha amniga boolisku ay xabad ugu jawaabeen shacabka inay dhacday inay dad dhinteen inay dad dhaawacmeen arrintaas waxaan isku afdhaafnay xukuumadda heer waxaan ma aragtay ay gaartay madaxweynuhu markaan waraaqo ka soo saarnay markaa waa la hadalnay waa u sheegnay arrimahaas waraaqan ka soo saarnay madaxweynuhu inuu ma aragtay xafiiska noogu hanjabo inuu mushaarka naga joojinayo arrintu waxaa dhacday in sanad xafiiska mushaarka naga joojiyay waxaa la mid ahayd halkan markii Suuj iyo Garmaal iyo halka la soo nimankii shabaabka soo weerareen dad masaakiina oo magaalooyinka ka xogsada ayaa saligeeda lagu wada xirxiray iyadoo oo ay ahayd qaab ma aragtay aargudasho ah arintii tusaale ahaan saligan garow ayaan booqday dad ka badan 100 baa ku xirnaa tali saligan uu qoray taliya qaybtan uu qoray xeerlaaniya guud ee dawladda Puntland baan u qoray waxaan u qoray wasiirka amniga runtii nin fiican ahaa Cabdi Xiis Qarjab arintii markii waxmana laga dhageysan waayay talaabada ku xigta oo aan sameyno oo ah inaan miidiyada ka hadalo oo u sheegno miidiyada war saxaafadeed ka soo daarno anagu cambaareynayna ayaan sameynay tii waxay keentay in dawladdu noo hanjabto oo mushaarkayga haddana ma taqaanaana laga sii goosto marka xariga meesha yaalla waxay tahay dawladdu markasta ay aragto in iyada wax ma aragtay aysan rabin inaan sameyno waxaa sidoo kale la mid ah marka arintaa ka hadalay in afayeenkii hore ee dawladda quraan jacel warqadna ka soo daba saaray uu yiri arintaasi waxa way dadka xirxiran anaga Baaris bay noogu xireen kan noogu xireen yihiin Baarista waa la yaqaanaa dastuurka waxa way qodobadiisa qodobka 20 iyo qodobka 20 iyo 6 waxa way qodobka 20 iyo 7 faqradiisa waxay sheegaysaa afaraad qodobka 20 iyo 7 in qofka 48 saacad gudahooda in lagu horgeeyo garso maxkamad inta badan in la horgeeyo iska daayo qaybto 3 bilood 4 bilood ba hadii la doono la haynaya arintaas ah dadka xariga sharci darrada iyo iska haynta ah markaan ka hadalo iyadana sidoo kale waxaan noo timaadaa caqabadaha naga dabal yimaada hanjabaad isku day laalush iyo cadaadisyo kale ayaa ka mid ah caqabadaha ay la kulmaan mas'uuliyiinta xafiisku marka xukuumaddu rabto
إن أنا لشيء تعدي أي جيستي وين على وربحين تا إن سنة كي لبكون يلحي تمن لبكون يضوي تمن وهذا تنا هرتي ذا تهلا وربحين تي أنت أنا صو صارن إن كيس كي إن دي بي وول يو حيا بحس إجرين وحن قد بني دعوت بنا وحن قد بني محكمة دا ما دام الشعب كو أنت هاس إكعبنا هين إن شعب كو أنت هاس ما عرفت دول دوي كلا فريسة كلا هذا شو أما الشعب كلا قن يلو شيء وحجرة أنا ودعوة هاس قد بني إيه هذا وربحين تديارنا وربحين تو يكون حسن تحي لا بدعوة دعوة دي بي وول دعوة منطقة نا العقدة فلسدة هيد ودول دو إيه دابع جرتي ورمتي دتك مساكين تحولها هذي دي تكو دي الشقيستين لا قاعدنا هاي وراق إفور للضابع اللي هو بدل هاي arinta waxay ka sabtay sababtay in baarlamaanka la yiraahdo warbixinta yuusan jeedin baarlamaankii kalfadhigaasi waana loo diiday inaan warbixinta soo jeedino si dadban xilligii baa dhamaaday iyo warwareejin waana wax dastuuri bay ahayd waxaan talaabada labaad aan qaadnay waxay noqotay inaan BDRC aan nidaahno warbixinta ku soo jeedinayna isla BDRC maamuli BDRC baa waxa la soo hadlay madaxweynaha laftiisa wuxuu yiri ninkaas uu warbixinta meesha ka jeediyo ku qabto halkaas wax way waaxireen xarunta arintaas waxay keentay in maaragtay subaxdii khalkhal naga galay soo jeedinta warbixintii ilaa ay gaartay markii dambeyt walaal wax maaragtay dawladda dhaliilku ah meesha ka sheegay war anagu sheegimayna anaga hadlayna dastuur iyo sharci baan ku hadlayna marka duruuftaasna way jirtaa way dhacday waxaan ku soo shaqeynaynaa dadka waxa civil society ga bulshada rayidka ah way og yihiin siyaasiyiintu way og yihiin waxa laga yaabaa shacabka intiisa badan inay yiraahdaan war ninka waxa way waxaas la sheegay anigu ma arag waa runta hadaa arag micnaheedu ma aha ma isin jirin annagii baa joognay miidiyada joogti maalintaas miidiyada xitaa waxa la yiri miidiyada waxa ay tabinayso ha ay didgareyso maya niray haq bay u leedahay miidiy sideedaba sharciga ayaa siinaya xeerka miidiyada Puntland xeerka saxaafadda Puntland miidiyadu faafreeb la'aan inay waxeed u gudato sanadka 2019 warbixintaasi waxay ku diyaarsan tahay xafiiska balse lagama horjeedin golaha wakiilada oo dastuur ku dhigayo in sanadkiiba mar uu xafiisku warbixin siiyo caqabadaha ku xeeran warbixintaasi ayuu nala wadaagayaa Maxamed Yuusuf warbixintaasi waa wax ajiib aan kaaga hayaa iyadana warbixintan waxay idin aan jeedino November 2019 waa tii ay baarlamaanku ka dhacay maaragtay weerar waa gudoonka waa tii xoog meesha looga saaray waa tii dad ay ku dhinteen gudoonka cusba yimina waxa weeye nalama jaan qaadin oo waxa weeye uu baqay wuxuu siiri war waxa baalatay hadaaba hortaada waxa weeye wax lagu sameeyay ninkaana ma balaayo ku keena warbixinta ma aanan soo jeedin ajib waxyaabaha dhacay waxa weeye hada horteeda yaal aan rabo inaan kula wadaago sanadkan markuu kalfadhiga furmahayay waxaan u qoray warqad gudoonka golaha anoo warqada hadaan ku akhriyo sida uu qabo xeerka mataqaana dastuurka Puntland qodobka 118 faqradiisa 9aad sanad walba warbixintan waa inaan baarlamaanka horgeeyaa sidoo kale xeerka difaaca xuquuqda aadanaha Puntland qodobkiisa 12aad faqradiisa 7aad wuxuu rabaa inaan xeerka warbixintan horgeeyo sanad walba baarlamaanka warqadii maaragtay waxaan u gudbiyay golaha wakiilada 13 bishaan aan u gudbiyay bishii 6aad waan leeyahay warbixintii aan soo jeedinay ayaa rabnaa waana laga diiday arintaasna waa caqabad runtii xafiiskan anaga hadda hoggaanka xafiiska jooga ama difaaca ahaan waajibkayagu waxa tahay inaan warbixinada qoro waxay kayd u tahay dadka iyo dalka kayd u tahay miidiyada iyo bulshada rayidka ah way haystaan waa u qaybinaa intii wax diyaarinaysa ama warbixino iyo research diyaarinaysa waxay u noqon kartaa mataqaana reference xaaladda xuquuqda aadanaha dalka ka jirta sanad walba laakiin waa runtii nasiib darro in gudoonku uu dareemi waay waajibka dastuuriga ah oo runtii la baalmaro sharciga meelaha cabashadu ka timaado waxaa ka mid ah garsoorka sidaatan ku dhacdaa ha garsoorka cabashooyin noocyo kala duwan baa nooga yimaada waxaa nooga yimaada kow dad garmaqal in dacwad loo furo loo diido waxaa noo timaada dad maaragtay kiiskooda la daahiyo waxaan u imaan dad kiiskooda ka cabanahaya inkastoo de taas ay u baahan tahay xaqiiqin nooc kale ah dad oranahay oo kiiskayga waa la musuqmaasuqay dadkaas oo kale optionka runtii sharciga uu leeyahay waxa weeye hadii maxkamad darajada koowaad ka cabanaysid rafaan baa qaadanaysa hadaa rafaan ka cabanaysid maxkamadda sare u gudbaysa maxkamadda sare go'aankeeda ka cabatid dib u eegis baa leedahay inahaas oo dhan baa taas laakiin jawaab u ah marka waxyaabaha ugu cajiibsan oo sanadkan dhacay waxa weeye in maxkamaddii ay xirneed ku dhawaad muddo 5 bilood ah bishii January fasax bay galeen February bay soo noqdeen March waa tii mataqaana coronavirus dadka dalka soo galay mataqaana April May June waa xirnaayeen
وحوي إن حوا محكمة ذي هنتي شعب كوا نقصه نقنقنا هيان يعني. أريمها سلطان سامين بيجيلنا هيان يعني. سامين تيكو يلنا وحيت هاي الشرع جو حوي إري وحاجرة هنتي شرع كوا ما ركتي ما مهلقاته أما إري أراه أراه سحور نساء عدالة ضحى وعدالة هنتي أما عدالة لواي قفكم مسكين كمركم مركها ديبك هيستو عوانا هيو هدو مركي عدالة وايو شنبلود مسوكي كانوا مركا تاس كنتي ويجرتا عبشوين كاسي وراقا ايان اقرنا وحاجرة اوكالتو كيسس كماركتي حساسي كاسي كيسس كوفسيقة كيسس كماركتي حقوق هو ماركتي عائلة اوكال واحد اللي يراد ماركتي حقا قويسك اوكالتو حقوق قويسك إليين اوكالت كيسس كعرورتا كيسس كدتك بركة عياشة كيسس كدتك لهيب صوع كيسس كدتك منطقة ديجان كان أنك سو جيدين وحيا باسو نسيت جاره وحن لين هاي منطقة أنا قرينه أو دتك أنا أودن إني قرين قبصنا أنا وقبلنا أو دفاع أو أنت أسك شقيه تضبعت كم وحدة عيسى دور شدة هجان كحافزك قدوميها حل كم وحالة جهر استاجي إنه مركل عيسى صار شرحه تاسو أحمد وحق لي هيدا الصور كنا سيني قدوميها أو كهلا يا سبب تحقوق دي سدستوري قالوا جدي دي وحوشيجية runtii su'aashaas ma rabin in aan arimahaas hadda ka hadlo laakiin mar haday su'aasha timi meesha waan ka jawaabayaa oo maxaa la waa in la bayaamiya waxa jira dadka shacabku waa in loo bayaamiya dastuurka halkan waxa taala warqad runtii aan hayo oo aan u gudbiyay golaha wakiilada dawladda Puntland dastuurka qodobkiisa 117 faqradiisa 3aad waxa ku qoran difaaca dib ayaa loo dooran kara term labaad sharaxi kara kuma qorna dib ayaa loo dooran kara baa ku qoran ina sharaxid in dib lagu doorto laba erey oo kala duwan wey qodobka 117 faqradiisa 3aad waxa ku qoran dastuurka difaaca xuquuqda aadanaha dib ayaa loo dooran kara sidoo kale xeerka difaaca xuquuqda aadanaha Puntland qodobkiisa 7aad waxa ku qoran dib u doorashada difaaca warqadan waxaan u gudbiyay golaha wakiilada waxaan u gudbiyay 13 bishii lixaad waxaan ka codsaday gudoonka dib waxaan kala hadlay dib u doorashada difaaca xuquuqda aadanaha dawladda Puntland waxaan si darra ah warqadaasi golaha wakiilada gudoonka golaha wakiilada kana soo jawaabin commenti kama bixin waxa way aragtidiisa kama u soo diiban anagu waxaan ognahay qof walba oo ma aragtay sharciga iyo nidaamka aan og yahay xukuumadda aan ogoleyn in warbixin laga soo jeediyo baarlamaanka oo la dhaliilo ma ogolaanaysa qofka noocaas ay diideeyso warbixintiisa ama inuu ma taqaana sheego qaladaadka iyo xuquuqaha lagu tumanahay qofka ay diidinta inuu sheego ay u aragto qofkaasi inuu ma taqaana runtii waxyaabo inuu ka aamuso ay ahayd buu sheegayaa umarayn mahayo ma sugeynin anigu madaxweynaha runtii sharciga siinaya madaxweynaha hadii uu liis soo gudbinayo inuu ku soo daro magacayga kuma uu soo darin laakiin eed cid ay saarantahay waa golaha wakiilada golaha wakiilada oo intaas oo sharci iyo xeerar iyagu ay gacanta ku hayaan oo nalaba xeer beegtidi ah oo ma aan xeer dajiyaashi dalka ah oo laba sharciga inay ilaaliyaan sharci ugu sareeyeen inay u golaan waayeen garan waayeen in difaacu xaq u leeyahay sida qodobka 117 iyo qodobka 7aad ee dastuurka ay sheegayaan xeerka difaacaha in dib loo dooran karo haday golaha wakiilada ka aamuseen ay u dhaqmeen sidii inay yihiin dad maaragtay madaxweynuhu isagu u maaragtay runtii u yahay hoggaan kaliya oo sharciga nidaamka sharciga ayaa ah kan sareeya dalka waxa dadka hoggaamin waa sharciga qof cidna ma xukumo annaga xafiiskan maalintii nolo doortay waxaan u mataqaanaa hoos tagnaa oo aan raacaynaa oo waxa weeye maaragtay nahaaga haya waa dastuurka iyo xeerka nolo doortay ugu dambeyna maxamed yuusuf waxaan weydiiyey bal inuu xasuusto khaladaadkii uu galay intii uu shaqeynayay iyo in hadda cudurdaar arintaa uu ka bixinayo maxamed yuusuf oo toddobaadkan wareejin doona xil uu hayay 5 sano aragtidiisuna tahay inuu wareejinayo xafiiska isagoo laga hor istaagay xuquuq dastuuriyaha uu leeyahay ma ka sii shaqeyn doonaa arrimaha xuquuqul insaanka mise intaas ayay kaga eg tahay bini aadan baan ahay waa khaldamaya banka abuur bay ahayd anoo qareen ah anoo sharci yaqaan ah anoo maaragtay intaas sharci ku soo shaqeynahay ka hor xafiiskan intaan imaanin
aasaasi kulid ugu horeey kulid qaanuunka dawladda ee maaragtay jaamacadda BSU aha een aha qareen ma aragtay gudoomiyaha maxkamadda rafaanka gobolka Bari soo maray shaqooyinkaasna soo qabtay hadana shaqadan marka imi anoo takhasuskayga qaanuunka dawliga ah masterkayga ah qaanuunka inta ma taqaan dawliga ku takhasusay gaar ahaan researchkayga ku qoray xuquuqda aadanaha iyo tacadiyadeeda hadana waxaan dareemayaa waxay ahay wax la yiraahdo trial and error qofku waxba sameeyayse waxba ka khaldamay waxba si ka noqonayo waxyaabaha aan oran karo waxay tahay een oo aan gaabiska iga yimi oo dhici kartana in maaratay leegu dhaliili karo in aan maaratay sanadkii ugu dambeeyay een laga yaabo in aan dalka ka maqnaa taas ee keentay in xuquuqo badan ama gabowdiyo fadlan badan ay sanadkii ugu dambeeyay dalka ka dhaceen aan ka hadlin arinta kale waxa weeye een xiriirka aan la lahayn hay'adaha caalamiga ah aad buu ma taqaan u xadidnay wax kalena ma ahayn anagu ahay ad dawli ah waxa markasta diideynay in anagii aan u dhaqano sidii NGO oo aan xiriir ballaaran la yeerano hay'adaha caalamiga ah shaqadayada waxa la xiriira oo ah ma aragtay in riboodiyada iyo warbixinada aan soo saareyno waxaan siinaynay dawladda Puntland hadii aan sameyn lahayn in aan la wadaagno hay'adaha caalamiga ah adduunka way ka duwanaan lahayd maanta sidatan ma ku dhici lahayn ma aragtay madaxweynuhu inuu liiska naga saaro ama ma aragtay waxay ahaan lahayd arin ma taqaana runtii ilaa Geneva laga soo waco oo pressure lagu saaro anaga oo u tureyna dadka iyo dalka ayaan khaladaadka gudaha ka jira waxaan ku saxaynay qaab ma taqaana hoose oo nidaamsan daljir waxay naga sameeyay barnaamij mar aan tagnay magaalada Boosaaso dad sharci darro u xirnaa oo ay dhacday in nin maxabiistii aan soo booqanay kamid aha xabsiga uu ku dhicay saliga uu ku dhintay oo daljir loo dacweeyay oo maxkamad loo la tagay hadaan maalintii meesha aan tagnay hadaan anagu dacwada horboodi lahayn daljir dib looma geysteen laakiin anaga oo nidaamka sharciga ay kala dambeynta ilaalinayna ayaan waxaan u qornay runtii waxa weeye warbixintaan ay ku xusan tahay arintaas kiiskaas iyo dhacdooyinkaas waliba ma taqaana kulankii aan la galnay madaxweynaha ku xigeenka taliyaha hore booliska taliyaha ma taqaana maxalla gudoomiyaha maxkamadda ciidanka xeer ilaaliyaha guud iyo baarlamaanka xubnaha xuquuqda aadanaha gudiga xuquuqda aadanaha oo aan ku soo bandhigayno tacadiyada ka jira saldhigyada iyo xabsiyada marka waxyaabo waxa laga yaabaa ku habooneyd qaab inaan qaab kale u wajahnay oo aan is oran karno way ku ficnaan in si kale loo wajaho ama si kale loo sheego arinta ugu dambeysa waxa weeye waa ku faraxsanahay amu sax qaradka naga dhacay waxa weeye dawladdi inaan si dhab ah oo ma aragtay in aan ula xisaabtano oo aan ka gaban ka gabasho la'aantaas waxay keentay inaan xuquuq badan weyno waa qarad anaga aan ooran karno in aan qarad buu ka yahay laakiin inaan sax ka aho xuquuqda aan weyno laakiin still waxa weeye shacabki iyo dadkii baan u shaqeynaynay shacabki iyo dadkii baan nafta u hurnay shacabki iyo dadkii ayaan daraadood wax ku weynay mustaqbal ku xamay yusuf ee xasee shaqalka aan ku qorin saaxan ma xafiiska dawliga ah ku aadanis waa maasan tahay runtii xilligan waxaan u maleynayaa xilli kale guura weeye insha Allah nasasho iyo dib isu eegis maxaa la shaqada aan ka shaqeynaynay subax kasto aan xafiiska imaado ilaahay inta uu shacabka ii yimi unbaa marqaati ka noqon kara iyo ilaahay unbaa og subax kasto qof dhibaateysan saaka hadda intaadan ii imaanin kiis baa kaas u horeeyay ila joogay nin dhibaateysan oo afar maalmood meel ku xirnaa marka dadku waxa weeye subax kasto dhibkaas marka la kulmeeyay maskaxdaadu waa cirada hadda ugu taala ma lahayn jiray marka xafiiskan imi wiil dhalinyaro oo qurux badan baana hadda si laakiin uu ijeeda cirra iga soo baxday laakiin waxaan noqon doonaa oo ballan qaadaya inaan noqon doono difaaca xuquuqda aadanaha meel kasta aan joogo dawladdana inaan ku dhaliilno sharci darrada iyo nidaam darradana waan joogteynaya kana baaqsanmayno sharciga iyo mataqaana waxaa jiray barnaamij aan TV-ga ku lahaan jiray inta aan xilkan qaban oo la oran jiray sharciga iyo bulshada barnaamijkaasna dib baan u soo celinayaa sharciga iyo bulshada waxaana laga yaabaa in insha Allah daljir media aan mataqaana aan doorto maadaama xukuumadda hadda joogta TV-ga aysan ii ogolaan doonin waa maasan tahay waxaa taroo in soo jeedinaysaa dad baa kulli ka dambeeyay xafiiska iman doon gudaha jirtaan hadda waxaa taroo in soo jeedinaysaa laakiin hal tala meesha hal tala ayaa ugu muhiimsan xafiiskan kula sii maamul lahaa walaale laba talo weey ama saddex talo talada kuwaad waxay tahay qof kasta oo xilkan loo soo doorto miiskan yimaada meeshii aan wax gaarsiinay inuu ka sii kormariyo mooyaane inuusan ka hoos dhicin hadduu mushaar ku weynahayo hadduu xuquuq ku weynahayo waa in uu dadka loo qofku waa la dhaarinayaa markii xilka loo doorto dhaartaasna waa wax culus waa in dadka aad u dhaaratay aad ma taqaanaa aad iyagii u doodaa aadan xukuumadda xigsan sideedana xuquuqda aadanaha la difaaco hal erey weeye
حقوق آدنها أول الدفاع وحنكو متقانا فصيرها يا ودولد أوقات كإلى لسيد أود أي هيستو أو بلارن إن يصير خلدن شعب كوجست ماشو تاسع مركب وحكي نسا دولد مركب ترى هاوس مال أود يعني كان واسكود عيسان اسكود عيسان اسمه سنقف كأيجين إنه ضد كشعب كمساكين تأو سلطة ضدي دولد يكون رجيم دولد إنه إيدي كان إنه يصير خلدن وست ماشو إنه كأورو ترى ده لبعض شعب كأنسينا وحيت هاي إنه حقوق ضد برتان حقوقه هذا برتان وحافظ صورته جلسة إنه يمارك تي واحد اللي يراد حقوقه الدفاع عنه بوجان أقانص حقوق هذا آدمه وبسيد كأنه كجرا وحوي ملك استان كقايبيني وانسي منطقة أنا وانقلة لنا إن لسيد دابعه وحوي حتى وحنو أقولان إن هي ذاك اللي تأسي في الأضابع عن ما دام ضنت وما ضعيتها بلش هذا هيتكع سيفل سوسايتي سيفل سوسايتي بنت لان دور مهم أيه اللي يضحي دور كاسي حتى أرنتان كده على هالكان حفيز كان واحد جدبي ما أيسن كحلين لكن وحن كره جيني نسيب للسوسايتي عم بقول شدة رأيت كأي دولة بنت ضدك بنت لا نكون نور كم إذا يسيهين ضدك حرف ضياع شكل دوان إن يقاتان دور في الفرعون أين إندها كوهيان أرماه حقوق هذانا.